بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. موضوع عن ذكري جو كور لو قاضو صلاة الضبضيضة وحال حريرة الدعاء بعد الصلاة. صلاة الضبضيضة أول الدعاء لا خلاف في مشروعية الدعاء خلف الصلاة، أصلا دعاء مشروعية ديضة إن أي شيء مشروع oo sharciga ku bannaan bal madluub ah oo la dalbay wax khilaafi kuma jiro waana mid soo aroortay fil kitaabi wasunna rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab aayaddaa markii aa'imada waaweyn ee mufasiriintu ay ka hadlayeen macnaheeda maxay ka yidhaahdeen faidaa faragta fansab وإلى ربك فارغب إن فربضاً ومفسرينتي وحي لهذه مركي صلاة آت كفار غضو فانصب في الدعاء دعاء كل لباته يعني هي آد الدعاء وإله آد وقو تضرع إله أباري إن فربضاً ومفسرين تكمدا وإبن الجرير الضبري وكمدي هاي ساس وكفسري وحنا سو قاضي ابن عباس يرق صحابة كمدها hadalladoodii buu soo qaaday marka ducada mashruuciyadeeda salaada dabadeeda shay culamaa islaam ay isku khilaafsan yihiin ma weliba meelaha ducada loogu ajiibid badan yahay wey waxaa jira xadiid soo arooray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la su-aalay ayu ducaa ee asmac duca midkee loogu aqbal badan yahay ayo alla agti tee duca loogu aqbal badan yahayo ducada ilaahay agtiisa tee loogu aqbal badan yahay waxaan jeclahay xadiidka abi umaama inuu warinayey kutubta soo saara waxaa ka mid a kitaabka imaamu tirmidi sunankiisa ayaa ka mid rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay wuxuu ku jawaabay rasuulku fii jawfi alleyl wa dubra salawaati alkhams waxaa weeye habeenka gudihiisa ducada la ducaysto iyo salawaadka maktuubada a gadaashooda salawaadka maktuubada a gadaashooda iyo habeenka gudihiisa ducada la ducaysta jawfuleylka yaa duca loogu aqbal badan yahay waa meelaha gaarka ah ee ducada ijaabadeeda la rajeeyo salaadaha maktuubaadka a gadaashooda marka jamaaca in lagu duceeyo si jamaaciya in lagu duceeyo oo imaamku uu duceeyo ma'muumiintuna aamiin ay dhahaan iyada lafteeda waa wax soo arooray a'imadan madaahibta u saaxiibka ahaa ee imaamu maalik iyo imaamu shaafici iyo abu xaniife iyo imaamu axmedna madaahibtooda way ka hadleen ninba fikir si uga hadlayba marka waxa uu nas ah oo culimmadu in fara badan ay soo qaadaan xadiidka imaamulxaakim uu warinayay weliba xadiidka calaa shardi muslimin inuu ku soo saaray buu sheegay imaamulxaakim calaa shardi muslimin buu xadiidkaa ku soo saaray xadiidkaasi waxaa weeye rasuulku wuxuu yidhi laa yajtamicu qawmun muslimuuna fayadcuu bacduhum wayu'minu bacduhum ila istajaaba allahu ducaa'ahum ma kulmayaan buu rasuulku qolo muslimiin oo deedna qoladaa qayb ka midi ay duceeyeen qayb ka midihina aamiin ay dhahaan ilaa rabbi subxaanahu wa tacaalaa ducadoodii wuu ajiibayaa dadka mu'miniinta isu yimid ee salaada isugu yimid salaadii oo meelaha rabbi subxaanahu wa tacaala dadku ilaahay ay ugu dhowi badan yihiin ay ugu dhowaanayeen kolkii salaadii laga faaruqo in jamaaco lagu ducaysto bari aamiin imaamkii uu duceeyo maamuumiintiina aamiin ay dhahaan xadiidkaasaa si toosa looga qaadanayaa ducadooda ilaahay wuu ajiibayaa buri dadka ibnu kathiir oo xufaada ka mida kitaabkiisa tafsiirka ah juska koowaad safxada 52 wuxuu ku soo qaaday xadiid ibnu maajahna uu warinayo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa xasadadkum alyahuudu calaa shay-in maa xasadadkum cala asalaami waalta'miin yahuud mayna idinku xastin oo mayna idinku nicin shay ka badan inta idinku xasteen salaamta iyo aamiinta aamiinta la odhanayo waxaa kaloo isla ibnu kathiir ku sugan xadiid cabdullaahi ibnu cabaas uu warinaya allaha ka raadi noqdee oo xadiidka wax yar isgara marsan yihiin maa xasadadkum alyahuudu calaa shay-in maa xasadadkum calaa qowli aamiin fa akhiruu min qowli aamiin
mayna yahuudi idinku xastay shay oo ka badan inta ay idinku xasteen aamiin ee lafdiga aamiin abadiya. kolka haddaan sheegno walaalayaal ducadu inay mashruuc tahay oo faidaa faraqta fansab, mufasiriinta in fara badan oo kamidi ay dhaheen waxaa loola jeedaa idaa faraqta min asalaad fansab ila allahi bidducaa, ilaahay ugu yacnaha u dhibaato oo aada u bari ilaahay ducada. adduru lmanhuur juska lixaad safxada 364 saasuu ku fasirayaa oo ku soo qaaday. haddii sidaa ay usoo aroortay, haddii in jamac lagu ducaysanayo weliba fadli badan inuu ku sugan yahay soo aroortay. salaada dabadeeda inaan ducaysanno oo jamac lagu ducaysto waa shaygaa mashruuca. haddaba ruuxii gaar u ducaysanaya ma arkaysid mid dadkii musalliinta ee jamaacada ku ducaysanayay oo isagii dhaleecaynaya. laakiin mushkilo waxaa ahaa inay shay mashruuca oo noocaas aha inay dadkii la yidhaahdo wax sunnadii rasuulka oo soo aroortay ma aha, dee sunnada rasuulka inaad adigu fahamkaaga iyo sidaad aada u aragto un aada u qaadato dadkana ugu fasirto ma aha. jumhuurta marka iyo ahlu cilmiga iyo madaahibtu masaladaa maxay ka qabeen ducada? aslan way isku waafaqsan yihiin adducaa bacda asalaa. oo kitaabka albaxru raa'iq libni nujaym xadiidka abi umaamo laftiisu soo qaadaya ayuu ducaay asmac kolkaasaa jawfu leyli alakhiir wa dubra salawaati almaktubaat wa xadiidkii tirmidi uu werinayay waa raggii xanafiyada a weeyaan isagoo oo sunanimadka ducada bacda salaad soo qaaday. maalikiyada sidoo kale mawaahib aljaliil isagana walaa khilaafa fii mashruuciyati ducaai khalfa asalaa yuu leeyahay. sidoo kale shaaficiyadu iyaguna sidaasay leeyihin, oo imaamu shaafici kitaabkiisa umka ah wuu ku sheegay inay ruuxa musalligee tukaday ama munfarid ha ahaada ama ma'muum ha ahaada in loo sunneeyo an yuطiila الdikra bacda الصalaa wayukthira الducaaءa rajaءa lijaabati bacda almaktuubati buu leh, inuu salaada dabadeeda dikriga dheereeyo oo ducada uu badiyo rajayn la rajaynayo in la ajiibo. imaam nawowina majmuuca ittafaqa الshaaficiyu wاlasxaabu wagayruhum raximahum اllah calى anahu yustaxabu dikru اllahi tacaalى bacda الsalaam buu leh. xagga jamaca ku ducadiisa imaamu shaafici sidaasay asxaabtu qabaan. madhabkan xanaabiladana rag fara badan oo kamida oo qabaa jira. labadan madhabee kale ee maalikiyada iyo xanafiyada rag karaahsadayna way jiraan oo karaaha ku tilmaamay, rag qabana way jiraan. kolka waa shaygaa mashruuca ah salaada dabadeeda in la duceeyo meelaha ijaabada laga fishana weeye. insha allahu tacaala ummadda muslimiinta inay ilaahay baryaan wakhti walba iyadoo haboon tahay, haddana meelaha la rajaynayo ijaabada inay kusii dadaalaan wey. oo kitaabka ibnu qudaama ee muqniga isagu wuxuuba tarjamaystay faslun adducaa wadikru caqiiba asalaa, waa raggii xanaabilada ahaa. kolka wayustaxabu dikru llahi wadducaai caqiiba salaami, dee wixii soo arooray ee dacawaadka ay rasuulka ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam yaa lagu ducaysanaya, iyo wixii ducaa ahee mashruuca jamacuna sidaasu isaguna shay soo arooriyahay jamac in lagu ducaysto. wabilaahi tawfiiq.